warse xaafadeed ujeedo caddayn mowqifka golaha badbaadada koonfur galbeed soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota sanadka 2018-ka ee sanadkan gudihiisa ah. Golaha badbaadada koonfur galbeed waxay ugu horeyn u hambalyeynayaan shacabka weynaha soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayna dhowrayaan nidaamka dowladnimada iyo wadajirka una dulqaateen muddadii xumeed ee soo socotay saddexda sano. Sidoo kale goluhu waxa uu mahad ballaaran u jeedinayaa golaha wakiilada koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ka dhiidhiyeen maamul xumada ka jirtay saddexdii sano lasoo dhaafay. Haddaba mowqifka goluhu waxa uu yahay, markaan garowsanay baahida loo qabo qorshe siyaasadeed oo cad si loo gaaro dhismaha nidaam rasmi xalaal ah taasoo ku salaysan rabitaanka shacabka waafaqsan dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya iyo midka federaalkas ah. Labo, iyadoo la ixtiraamayo heshiiskii Addis Ababa oo la saxeexay 27-kii Agoosto 2013 iyo kii Muqdisho Juun 2014, kuwaas oo wada saxeexeen koonfur galbeed oo 3 gobol ah iyo koonfur galbeed oo 6 gobol ah, kaasoo tilmaamaya dhismo maamul ku meel gaar ah oo loo dhan yahay labada dhinac oo wada saxeexay heshiisyadaas aanu kor ku soo xusnay. Saddex, iyadoo la ixtiraamayo baahida loo qabo maamul aan ku meel gaar ahayn oo ka hana qaada koonfur galbeed in laga fogaado isqaqabsi dambe oo keeni kara dib u dhac. Nambar afar, iyadoo la ixtiraamayo dastuurka ku meel gaarka qodobkiisa 10aad farqadiisa 1aad oo sheegaya muddada xileedka madaxweynaha inuu leeyahay 4 sano. Qodobka 5aad, markii aan dib u eegis ku sameynay dastuurka koonfur galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa kala qodobadiis kala ahaa qodobka 37aad aqriskiisa 1aad, 4aad, 4iyo 3aad, sidoo kale qodobka 11aad aqriskiisa 5aad iyo 6aad iyo 17aad dowladda federaalka Soomaaliya, jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, kuwaas dhammaantooda oo tilmaamaya awoodda kama dambeyska inuu leeyahay shacabka una wakiishay golaha wakiilada koonfur galbeed ee Soomaaliya. Qodobkii 6aad, markii aynu inoo caddaatay in dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedada dalka ka jira iyo kan federaalka Soomaaliya dhammaantoodu ku dhisan yihiin nidaamka baarlamaanteriga ah, halka golaha wakiilada ama baarlamaanada ay 3 furan u soo doorteen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha koonfur galbeed ee Sharif Xasan Sheekh Aadan. Qodobka 7aad, markaan ogaanay fikirka madaxweynaha koonfur galbeed oo ah inaysan dhicin doorasho sax ah isla markaana uu sameeyo wax isdabamarin iyo muddo koror si aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka dastuurka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo midka federaalka Soomaaliyaba. Qodobka 8aad, markaan dhageysanay fikirka bulshada qaybaha kala duwan, siyaasiyiinta, odayaasha, culimaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka koonfur galbeed Soomaaliya, taas oo ku aadan suurtagalnimada doorasho ka dhacdo koonfur galbeed Soomaaliya oo loo dhan yahay. Haddaba mowqifka goluhu waxa uu yahay, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in xukuumadda ku meel gaarka ah ee xilligeedu dhammaaday ay caddayso mowqifkeeda ku aadan xilliga doorashada dhacayso iyo cidda yeelanaysa maamulka doorashada. Laba, golaha wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka ka codsanaya inay xaqiijiyaan nidaamka kala guurka ah sida loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobka 3aad, golaha wuxuu ka digayaa inay doorasho dhici weyso ama dib u dhac ku yimaado doorashada, taas oo sababi karta inuu burbur ku imaado gebi ahaan nidaamka dowladnimo oo aynu bulshadu hiigsanayso. Sidaa darteed, goluhu ma ogolaanayo in la burburiyo ama la dhibaateeyo nidaam dowladnimo iyo wadajirka shacabka koonfur galbeed. Haddaba haddii ay dhacdo arintaas, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda hadda joogta oo uu hogaaminayo madaxweyne Sharif Xasan. Anigu waxaan ku darayaa wax yar oo arintaasi ku saabsan. Sida aad la socotaan, anagu dhowaanahan waxaan maqlaynaa in Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisii ay diyaargaraynayaan inay muddo kororsi ay sameeyaan, sida waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah oo runtii aan loo dulqaadan karin in madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisii ay qorsheynayaan inay muddo kororsi sameeyaan waqtiga xilkooda. Runtii Sharif Xasan iyo maamulkiisa waxay maamulkan hayeen 3 sano 2 bilood iyo 3 maalmood maanta u ah. Marka waxaa nasiib darro lagu tilmaami karaa ama wax aada loola yaabo ah
intii uu maamulka hayay shariif xasan sheekh aadan iyo maamulkiisii dib u dhac fara badan ayaa ku yimid maamulka koonfur galbeed. anigu markii aan maqlay inuu shariif xasan qorsheynayo in uu isagu inuu rabo muddo kores inuu sameeyo, markii aan maqlay waxaan soo xasuustay hadal hadda ka hor la ii sheegay oo aan u malaynayay inaysan waxba ka jirin, ayaan ogaaday inay dhab tahay. hadalkaasi wuxuu ahaa, waxaa la ii sheegay in shariif xasan uu yidhi maamulka koonfur galbeed milkiilihiisaan ahay, milkiilaha koonfur galbeed baan ahay, inuu shariif xasan yidhi yaa la ii sheegay. arrintaasi waxaan u malayn jiray inay been tahay, haddaan ogaaday. sababtu maxay tahay? shariif xasan oo 3 sano 2 bilood iyo 3 maalmood koonfur galbeed xukumayay, waxqabadkiisana kan uu yahay, uu ku fashilmay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo amniga, uu ku fashilmay inuu haddana qalbigiisa kusii jirto inuu mudukolarsi sameeyo. taasi waxay igu soo dhacday hadalkii uu horey la ii sheegay inuu u yidhi oo ahayd milkiilaha koonfur galbeed baan ahay. waxaan u sheegaynaa inuusan milkiilaha koonfur galbeed ahayn. koonfur galbeed waa ka facweyn tahay in hal qof ama koox ay milkiyadeeda sheegato. milkiyadda koonfur galbeed waxaa iska leh dadka wada dega 3 gobol, shabeellada hoose, bay iyo bakool, dhammaan dadka wada dega ayaa milki u leh. hase ahaatee koox ama qof ama shaqsi milki uma laha, mana u lahaan doono. waxaan u sheegaynaa shariif xasan, maamulkii waad ku fashilantay dhinaca amniga markii aad xukunka qabanaysay. shariif xasan loo dhiibayay maamulka koonfur galbeed, halkan iyo baydhabo baabuur baa ka shaqaynaysay, degmooyinka inta badan way isku socdeen, tuulooyinkaa la kala aadaay. hadda tuulo tuulo aadi karta ma jiro, maayinfuulkan lama gaari karo, intana lama gaari karo, boonkaay lama gaari karo, al-shabaab baa haysata. ilaa waagii dhexdan amniga horta waa sidaas, amniga markuu qabanayo wuxuu joogay meeshii ugu fiicnayd ee gobol gobol u gudbi karo. haddase gobol iska dhaafe 5 kilomitir magaalada lama bixi karo. horta amniga, dhinaca amniga sidaas ugu fashilmay. dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalihii laga qaaday dalkan dhammaantooda jeebkuu ku shubtay, wuxuu diyaarad ku raaco iyo wuxuu hotel ku saxiixday uu ka dhigay. hal buug iyo qalin maalin. ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta